waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed nin maalmahan baraha social media-ha sawiradiis la wadwado oo ummadda Soomaaliyeedna abwaan dhiirna abwaan ay ka dhigatay oo abwaan ahaan ay u aaminsan tahay ayaan rabaa inaan insha allahu taala shacabka Soomaaliyeed aan in yar aan u sheego. Ummadda Soomaaliyeed runtii waa ummad isjecel, waa ummad qofkeeda waalan iyo qofkeeda miyir qababa, jecel inay isku wadato. Xaqiiqiyan historiga ninkan waan soo helay, nin walaal ah oo Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan hadda aniga aan deganahay Sundsvall la yiraahdo, ee waqooyi waddanka Sweden, ayaa ninkan caddeeyay wuxuu yahay. Nin walaal ah oo magaaladan ku nool Zakariya la yiraahdo ayaa ninkan wuxuu ahaan jiray ii sheegay, marka waxaan jeclaystay inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Ninku wuxuu ahaan jiray ee wuxuu yahayba ninkan isbitaal wuxuu ka soo fakaday Yemen ku yaalo, oo dadka mentalka ah lagu hayo xukuumaddii Cali Abdalla Saalax markay dhacday dalkii Yemen laysku dhex yaacay. Ninkan dadkii meeshaas tagay buu ku jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Min waxbartay buu ahaa, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ka baxay loo heeliyey buu ahaa, wuu tahriibay, Yemen buu tagay. Halkaas ayuu ninkii ku waashay. Mar allaale markuu waashay ninkii walaalkay Zakari ee haddeertan meeshan joogo iyo dad gruub ah ayaa u gurmaday. Ninkii goor habeen ah ayaa dad Soomaaliyeed isaga la noolaa ayuu feer ku qaadqaaday iyo dagaal ayuu la galay. Qoys dheer oo isaga markaas ayada ah la noolaa, marka habeenkii ugu horeysa oo ma arkina muxuu ahaa ninkan, waau yidhi qoyskaas Soomaaliyeed oo la noolaa oo iskala noolaa magaaladu iska tegi jiray jaadkiisii iyo wixii ma arkino baarixii iyo ma arkino geedaha jaadka Yemen uu ka baxaa baa la yidhi, uu iska cuni jiray biibitooyinkaasuu tegi jiray. Nin wuxuu iska ahaa markiisa horena nin xoogaa maskaxiyan aan caadi ahayn buu ahaa. Hase ahaatee qoyskii isaga la noolaa qaraabonimay usoo dhaweysteen buu habeen madow feer ku bilaabay. Waa kan Zakariya halkan u jooga. Runtii Zakariya waxaan aad iyo aad ugu dhaadhiciyay ninkan maalmahan dhaaqda ku hayo social media-ha Kismaayo, ma arkino muxuu ahaa ku dhex waashay. Macnaha ayaa ninkii wuxuu jeclaystay war ninkan anaa aqaano buri ninkan yani wuxuu ku jiray daawo qaadan jiray, daawada mentalka la siin jiray, daawooyin fara badan. Zakariya waa nin caafimaad, wuxuu ii sheegay irbadan laargati la yiraahdo in ninkan lagu hurdiisan jiray habeenkii mar alaalay markii oo yani inuu qayliyo umuddii baabi'iyo dadkii laayo laargatiil baa lagu seexin jiray. Irbadaas marka hore irbad fulfilsiin la yiraahdo ayaa la duray. Marka irbadaas runtii way caawin jirtay baa la yidhi, ummadda shartiisa waa ka nabadgeli jirtay, qayladiisa waa laga nabadgeli jiray, dadka ma deli jirin. Nasiib wanaag xukuumaddii Cali Abdalla Saalax baa dhacday, ninkii isbitaalkii wax daryeela la waayey, wax allaale wixii waalnaa oo dhan albaabka laga furay, socdaa la yidhi meesha rabtaan aada. Dowladdii waxaan kala maarayn jirtay wixii waalan iyo wixii miir qabo iyo wixii burcada iyo wixii ma arkina muxuu ahaa
dhibaato umuddu ku hayo waa la kala hayay, dowlad baa kala hayso. Dowladduna waaba loogu talagalay, waxay dowlad ay u tahay, kan waalan bay dowlad u tahay, kan miirka qabay dowlad u tahay, kan yaani muxuu ahaa caafimaadka qaba ayay maarka dowlad u tahay, kan curyaanka ay dowlad u tahay, kan yaani muxuu ahaa xamaal oo maarka muxuu ahaa xamaaliga dowlad u tahay, midki yaani muxuu ahaa duqoobay oo waayeelka dowlad u tahay. Yaa marka waxa waaya dadka oo dhan ayay dowladdu dowlad u tahay. Abwaan dhiirine waa nin waalan waay. Dadka baraha bulshada dad u maleeyo oo inuu fiyow yahay u maleeyo, yaani waa dad yaani muxuu ahaa ummadda Soomaaliya, ninkaa nin mukallifa ma ahan. Ninka hadduu waalan yahay mukallif ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dadka ay liisgaraynayso inaan lagu darin abwaan dhiirine laguma dari karo, sababtoo ah qof majanuun ah oo waalan yaani waxa waaye salaada ilaahay hataa waa laga fasaxay. salaad lagama rabo, soo lagama rabo, ila waa qof waala mukallif ma ahan. Yaa ilaahay subxaanahu wa taala markuu leeyahay sanafruqu ayuha thaqalayn, markii la leeyahay waa jini insi wixii miir qabo ayaa laga hadlayaa. Jini iyo insi wixii miir leh oo muslim ah, ee macnaa insaan iyo jin iyo insa, ilaahay subxaanahu wa taala wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin qof waalan kuma jiro, mukallif ma ahan, salaad lagama rabo, soo lagama rabo, zake lagama rabo. Dadkaas naagahaas oo yaani haryaha qaxootiga laga soo aruu iska dhexboodaya, farmaajo isku xaaray, xasan cali khayra xaaray buu ku haya halkaas, qaaq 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 qaaq, afkiisa isma qabsanaya. Muqdisho runtii waxa waaye waxay ku fiicneed farmishiyaal casri baa ku yaalay. Daawooyinka taa markii adiga aad waalan tahay waad dareemi karta, midda maskaxdaadi iyo aqligaagi soo celin karto oo waad garan kartaa. Waa la iska iibiyaa Soomaaliya oo kale dawooyinka yaani muxuu ahaa irbadahan oo kale, iyo largatil iyo bromotasin iyo maarkina fulfulzin iyo waxaasoo dhan. Waxa waaye hadda dowlad oo maantayto diiday oo xarimtay oo dalkii malahan farmishesha lasaga soo qaata. Marka waxaan soo jeedin lahaa tolka ama qaraabada uu ka dhashay abwaan dhiirane, waxaan codsan lahaa fariintan hadday caawa gaarto ninkaas walaalkeenni ah, ninkaas isbitaalka weyn ee Yemen ku yaallo ayuu ku jiray daawo qaadan jiray Cali Cabdalla Saalax, dadkii la xareeyay buu ku jiray Yemen. Wallaahi oo billaahi tallaahi waa kan walaalkay, wuxuu ila degan yahay magaalada haddani aan deganahay. Fariintan gaarsiiyey tolkuu ka dhashay abwaan dhiirine. Abwaan dhiirine mukallif ma ahan, dowladda Soomaaliyeedna yaysan ku darin liiska argagixisadii aan lagu darin, yaa lagu darin liiskana fidna wadayaasha. Ninkan wuu waalan yahay, waa nin fiyow ma ahan, nin aqligiisa taama ma ahan, nin caafimaad qaba ma ahan, nin daawo u baahan waay. Doctor Xabeeb walaalkeena khayr Allah siiyo, waxaan soo jeedin lahaa tolkiisii Doctor Xabeeb inay geeyaan halkaas lagu dabiibo. Hala shargare barnaamijka, waxaan ka hadlaynaa abwaan dhiirine. Dadka abwaan dhiirine maalmahan waad aragtaan, maan umalaynaya wixii socdo, waxyaabaha dhacayo waa waxyaabo runtii dadku waxay u maleeyaan nin fayow bay u maleeyaan. Naagihii iyo caruurtii dhakweyn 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 waa la dabordaya. Marka waxa waaye runtii aniga arintaas xogteedii baan soo ogaaday, shacabka Soomaaliyeed dadku intoodii badan waxay u baahan yihiin counseling bay u baahan yihiin. Dalkan hataa haddii nabad kasta ay timaado, nolosha ummadda isbedesho, dalku wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir senkolojistiyaal ah ayaa loo baahan yahay dalka in loo keeno. Dadkii counseling loo sameeyo, ummaddii wajaha wareetay, horteediiba dad lagu qalay, ummad baa toorey loogu shanleeyey, qaarba bambintii lagu riday nafsadoodii intay maarkino inay dhinteen hataa isu maleeyey, qaarba habeenkii yaani muxuu ahaa dreaming ku jiro wixii ay soo mareen. Marka waxa waaye ummaddu iyadoo inteedii badan ay wada waalan tahay, ilaa qof maanta fiyow oo caafimaad qabo Axmed Madow intuu banaan u soo baxo
jubbaland ma dhahay ilaan dadkeenii waxa waay cudur daar bay leeyihiin jubbooyinka dadka jubbooyinka ku nool intoodii badan aniga waxaan ku qiyaasay dad waalan inay yihiin oysan fayoobeen sababta qof fayow ma dhahay dhulkaygan keensiina ma ka suurtami kartaa qof caafimaad qabo oo dan gaar ahaaneed uusan haysanin axmed madooba dan buu ku haystaa yacni waxa waaye kenyaanka lacag buu ka qaataa baa las dhihi karaa laakiin naagta caruurtada ka soo tagtay waa mudaharaadkii igu horreeya hal nin oo rajul ah aan lagu dhex arkayn gabdhintii lasoo aruuriyey aqligooda dhiman oo ilaahay baaba naagaha ka dhigay nus qaarkood macnaha waxa waaye aqligoodii muu kala go-o markaasa waxaa la yidhi ma arkino kaalihii dowladda soomaaliyeed madaxda qaranka kaalihii caaya la yidhi bannaanka markaasa ninkan waalan oo mentalka ah ayaa lasoo dhex dhigay farmaajaa xaaray ma arkino khayraa saa noqday laamigu dhex ordaya subxaana allah caza wajalla walaalyaal qaraabada ninkaas uu ka dhashay waxaan leeyahay ninkaas ha la xirxiro oo ninkaas waxaan idiin caddaynayaa isbitaalka weyn ee dhimirka ee ku yaallo magaalada sanca ayaa lagu dabiibi jiray halkaasaa lagu hayay halkaas ayuu ku noolaa zeminkii u dambeeyey magaaladaas dadkii joogay ninkii isaga saaxiibkiisa ahaa ama ninkii isaga yaqaanay oo soomaali ah wallaahi oo billaahi tallaahi magaaladan ila degan yahay wuxuu diiday inaan kaamirada soo fariisiyo sababtoo ah qofka soomaaliyeed dadkii soomaaliyeed intoodii badan kaamiradii kuma soo dhiirin karaan waxay isleeyihiin beri kamaal haddaa kismaayo tagto ama abwaan dhiirin hadduu ku arko ama wax ku yeelo abwaan dhiirinna mukallif maaha dad waxba ma yeelo dowladda soomaaliya waxaan ka codsanayaa ninkaas isagaa ha lagu xisaabtamo meeshii yaani muxuu ahaa dabiib isagaa noloshiisii nafsadiisii baa badbaado u baahan in la badbaadiyo in umuudda laga qabto meel lagu hayo lagana xanaaneeyo oon bay soo galay marka ninkaas isaga ah historigiisii oo dhammaystirin ninkaas walaalkay ayaa caawa iiga sheekeeyey inaan iska seexdoon hooydaan rabay marka waxaan la seexan waayey ninkii oo maalmaha waxaan arkay naftakay inuu miir qabaan u malayn jiray xaqiiqiyan liiska wuxuu igu jiray argagixisada nabadiidka dowladdiidka qarandiidka ayuu igu jiray waa kan buuggaasaa lagu diyaariyaa waxa alaale wixii qarandiid ah oo nabadiid ah dokumentigo buuggoodii waa kan aad u jeeddaan waad aragtaa maad umalaynaa halkaasay ku rejistagareysiin ool marka waxaa waaye liiskii caawayto waan ka taray sababtoo ah de wixii intaan aniga ogeyn ka hor wixii dhici lahaaba hadda waan ka taray dowladda soomaaliyeed haddii beri subaxdii awaan dhiirina magaalada muqdisho ka soo dego ixsaan waxaad ugu samaysaan ninka la yidhahdo doctor xabeeb ayaa haddeertaan wixii mental asagaa noo qaabilsan asagaa iskiis isku xilqaamay marka insha allahu taala dawooyinkaas oo sida irbadan la argatii la yidhaahdo colorbromatisin iyo yacni muxuu ahaa dawooyinkaas oo dejiyaha dee waddankan hadda waddamadan horumaray cirbad baa qof kalmar lagu dhuftaa markaasuu tareenkii baabuurta keli ayuu ka leexdaa waddamada haddaan ku nool nahay wax kaloo mukallif ma aha waa iska socdaa dilkii dadkii iyo dhibaato iyo waxaasoo dhan ma samaynaayo meesha laamiga ma dhex istaagaayo waxaad arkaysaa yacni muxuu ahaa markaasa waxaa lagu brograamina keliya inuu ka leexdo baabuurtaas keliya marka waxaa waaye daawooyinkaas kolba dalka hadda weli ma soo gaaray laakiin insha allahu tacaala filmustaqbal inaan daawadaas iyada ah dalka la geeyo laga hergeliyo oo isbitaalada yacni muxuu ahaa dalka si fiican in loo tayeeyo isbitaalo oo sankriatic in la furo oo mentalka lagu xanaaneeyo in la furo waa laga maarmaan dhakhaatiirteeni waxay ku waasheen haddeertan waxay bartaan keliya waxaa waaye sajin iyo waxyaabo qalliin iyo waxyaabo yacni muxuu ahaa dalka waqtigan xaadirka dadka waalan baa badan waalida badan askari askarta socotaad arkayso askarta waxaa laga yaabaa kuwa waalwaal inay ku jiraan qorigiina loo dhiibay caafimaadkooda aan la kontrooli inay iska soo galaan baa laga yaabaa waa kuwa weliba qabaa'ilada xaggooda laga soo diyaariyey ma aha kuwa dowladda soomaaliyeed yacni muxuu ahaa diyaarisay ma ahan marka dadku waxay u baahan yihiin dhiig laga qaada jiro qofka lagu ogaan karo inuu waalan yahay in kale dadku waxaa waaye screening in la mariyo ayaa loo baahan yahay dalka isbitaalo tayaysan buu baahan yahay dadka waalan meel lagu hayay u baahan yihiin ilaan umuddii bay halaagayaan naftoodii bay halaagayaan abwaan dhiirina wuxuu halis ugu jiraa badda inuu isku rido ayuu halis ugu jiraa marka waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaan ku adkeyn lahaa shacabka soomaaliyeed ku nool magaalada kismaayo ninkaas nafsadiisa la badbaadiyo ninkaas badbaado ayuu idinku leeyahay ninkaas wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo
maalmahan haddana dharkii buu tuuray beri kama la wacad arkaysaan asigoo dhar la'aana abwaan dhiirina oo dhar la'aana inuu asigoo muutax ah inuu meesha laamiga soo dhex istaago markaasa waxaad dhihi doontaan tolbeeley gurmud qaran hadalkiisii haddii maalinkii la yeeli lahaa yacni waxa waaye waxbaa maarkay muxuu ahaa qabsoomi lahaa haddii maantayto ninkaas asagoo qaawan laamigii soo istaago ogow dembigaas asagaa waxaa wax ku yeelan doona axmed madoobe